Maayarka dowladda hoose ee Hargeysa Cabdikariin Ahmed Mooge ayuu helinayaan ku xigeenka maayarka iyo xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa ee raali-galin ka bixiyey cilad dhinaca adeegyada ah oo soo wajahday shirkadda Telesom. Dhowaantan maayarkan ayaana sheegay ciladaasi ay timid kadib markii cagafyada dowladda hoose ee Hargeysa ay waxyeelo gaadhsiiyeen xarkaha dhulka hoos mara ee shirkadda Telesom, sidaasina ay ciladda ku timi. Inteenuba aynu raali-galin ka siino shirkadda xagga sharciga markaad eegto dhibta weyn ee gaadhay dowladda hoose ayay ka timi. Marka kol haddaynaan khasaaraha weyn ee gaadhay wax kale ka tiri karahayn shacabi ahaan iyo annagoo madaxdiinniya, waxaa fiican inaanu shirkadda uga ducayno kana raali gelino dhibta ay naga soo gaadhay. Dalkan iyo magaaladaniba way dhismayaan, marka dhismaha la wadana way dhacdaa mararka qaarkood shaqaalaha macduudaadka wada in dhibaato ka soo gaadho iyagoo shaqada ka shaqaynaya, way dhacdaa xarkaha layrka ama xarkaha dhulka hoostiisa mara mararka qaarkood inay dhibi gaadho. Laakiin waxa weeyaan dhibaatooyinkani waxay dhacayaan iyadoo oo markaa aynu hayno jidkii horumarka oo aynu doonayno magaaladeena inaynu dhisano. Shacabka habeenkaa dhibta weyn ay soo gaadhay shirkadda, dad badan oo shacabka ka midi waxay u turjumayaan siyaalo qaldan. Shacabku waa inay ogaadaan in magaaladeena oo aynu dhisanayno in khasaarahaasi uu soo gaadhay shirkadda, shacabkuna markaasi markay taasoo kale dhacdo waa inay shirkadda berber istaagaan, waa inay dul yeeshaan, u dulqaataan. Waxaanan ogahay shirkaddu inay dadaal badan ku bixisay, annaguna waxaa leeyahay wixii aanu awoodnay ee taageeraa baanu siinay si shirkaddu markaasi ay u soo celiso adeegii. Kulanka aanu maanta qabanaynay wuxuu ku saabsan yahay oo keliya inaanu shacabka u caddayno in dhibtaasi ka timi qalabka dowladda hoose iyaga oo markaasi waddadaas dhisaya, sidoo kalena aanu raaligelin dhammaystiran shirkadda siino, shacabkana ka raali gelino adeegaa ka maqnaa saacadaha kooban ee sababtuna ay ahayd uun iyada oo shacabka loo dhisayo magaaladoodii.